kulanti wanaagsan daawadayaal halkan aan galabta ku suganahay waa degmadii Kalabeyd hooyadii halganka waxa halkan galabta ka qabsoomi doona ciyaar saaxiibtinimo isla markaana ay wada ciyaari doonaan degmada Kalabeyd iyo degmada Yagoori ciyaartan oo ah mid xiiso iyo xamaasad leh ayaa galabta halkan ka qabsoomi doonta isla markaana ka qabsoomi doonta garoonka weyn ee caalamiga ah ee degmada Kalabeyd xirsi jaamac stadium waa Cabdisaaq Kubciye waxaad halkan kala socon doontaan muqaalada iyo warbixin dhameystiran waxaan joognaa garoonka degmada Kalabeyd ee xirsi jaamac stadium waxa maanta wada ciyaaraya laba kooxood degmada Kalabeyd iyo degmada Yagoori waxa halkan garabka taagan macallimiintu watay kooxda Yagoori anoo ku hadlaya afka maamulka degmada Kalabeyd ee SSC Khaatumo ahna xogayaha fulinta dowladda hoose waxaan soo dhaweynayaa sportska kooxda ka timi magaalada Yagoori ee timi magaaladoodii kale ku soo dhawaadaan la degmada Kalabeyd marka hore waddanku uu kala xixirnaa cadow baa gacanta ku hayay ilaahay mahadi waxa weeye maalintii ugu horreysay weeyaan waddanka shay laatanka Agoosto ka dambeeyey uu waddanku xoroobay waa kooxda u horreeyay magaalada timi waxaan leeyahay marka kooda waxaan ku faraxsanahay inay noqoto kooxda ugu horreeyay labada kooxda u horreeyay ee degmada ku wada ciyaara intii waddanku waxa weeye uu xoroobay waxa weeye cadowga waddanka laga saaray waana ku faraxsanahay halay degmadiini baa timaadeen maamulkiini baa u timaadeen deegaankiini baa timaadeen mar walba waynu soo dhaweynaya waxaan kaloo halka iyagaan farin u marinayaa iid maayirka Yagoori iyo hooyaha Maxamed Cali Ciise isna xogayaha fulinta waxaan leeyahay si wacan baan usoo dhaweynay sportskii magaalada insha allahna waxaan ka suganaa sida ay si wacan usoo dhaweysaan meel walba qof kasta oo reer SSC Khaatumo hadduu tooga deegaanka reer SSC Khaatumo magaalada siiba jooga waxa weeye waa lagu soo dhaweynayaa si wacan baa loogu soo dhaweynayaa guryahoodiiba joogaan waxaan leeyahay SSC Khaatumo meel kasta ay joogto wada shaqayn baa inoo ballana gacan isqabsi baa inoo ballana waxa weeye qofka reer SSC inaad soo dhaweysaan qofba qofka kale ka soo dhaweeyo sida walaalka iyo aabaha u soo dhaweysa oo kale ha ku noqo waa farinta aan u direeyay shacabka weynaha reer SSC Khaatumo meel kasta uu ku nool yahay waxaan leeyahay soo dhawaada soo dhaweyn waxaa soo dhaweynta kooxda ka qayb qaatay gudoomiyaha sportsiga degmada Kalabeyd Sidaan Cabdi Axiis xirsi jaamac oo ah halgamaa weyn oo magaalada u soo halgamay oo bahda sportska waxa weeye magac weyn iyo maamuus weyn ku leh garabta waxaan joognaa degmada Kalabeyd garoon kubadda cagta xirsi jaamac halka waxaan ku wada ciyaaraya labada degme kala ah degmada Kalabeyd iyo degmada Yagoori waxay ciyaarayaan ciyaar saaxiibtinimo waa soo dhaweynaynaa deegaanada SSC Khaatumo oo dhanna degmooyinkooda oo kusoo dhaweynaynaa inay uu furan yahay garoonkaasi lagu wada ciyaari karo nabadgelyo waddanku yahay dadku dad bulshadii oo wada SSC Khaatumo oho aan reer kala ahayn oo qabiilo kala ahayn calankooda wada ilaashanaya deegaankooda wada ilaashanaya dad wada dhashay oo walaalaan ah wallaahi waxay noo tahay farxad weyn in labada degmo maanta waana labadii degme ugu horreeyay intay SSC Khaatumo ay abuurantay kuwada ciyaara garoonkan ama degmo kale kuwada ciyaara marka waa hambalyeyna waan soo dhaweynaynaa kuwa kale ee SSC Khaatumana waa ku soo dhaweynaynaa anigu waxaan ahay taliyaha booliska degmada Kalabeyd aana taliyaha koonfurta dabargooynta kontrabaanka hadal badani dehaan ma beesha soomaalidu tirahaa dadkan indhahooda macalin waa walaalahayo dhiiggayaga magaaladayadii Yagoori waa soo dhaweynaynaa dadka reer Yagoori iyo dadka reer Kalabeyd waxba ma kala ahaa waxaan laga wada shaqaynayaa un maamulkeena yar inagu aynu gacmaheena iyo ilaahay inagu guuleeyay aynu taaganay iyo bulshadeenu say isku dhex mari lahayd maalinba magaalaheeda u joogi lahayd dhallinyaradeenu isku baran lahayd waxaan leeyahay reer Yagoori hambalyo oo inagu soo dhawaada waxaa tihiin magaaladiinni baa joogtaan magaalada Yagoori waa magaalada iyadoo kale waa dhiiggayaga waxaan halkan aad iyo aad uga mahadcelinayaa taliyaha booliska xogayaha degmada oo aad iyo aad mar walba ugu howlan iskarabtaagga dhallinyarada iyo nabadda iyo wadajirka iyo midnimada aad baan u bogaadinayaa
waxa kale oo bogaadinaya walaalahayga heer iyo goori iyagu hooyadii halganka soo booqday oo waliba iyagu naga horeeyay inay noo yimaadaan guul iyo gobnimo oo soo dhaweynaya dadalku waa dhan yahay xogyaha degmada Kalabayd ee taliyaha iyo maxaan ku dhaw gudoomiyaha sportiga ee deyntaan oran lahaa iyaga yiri halkan aan joogno waa degmada Kalabayd ee anagu waxaan nahay dhalinyartii degmada Yagoori ee degmada reer Kalabayd iyo dhammaan dadka bulshadu aad bay mahadsan yihiin dee waxaan joognaa garoonkii dadku aad bay noo soo dhaweeyeen sportiga xogayaha maxaan ku dhaadaa taliyaha booliska dhammaan aad iyo aad bay mahadsan yihiin dee garoonkii baan joognaa sida ay hadalka sheegeen dee Yagoori iyo Kalabayd waa isku mid uun badiyaana waa baxdeen dee garoonkii baan joognaa insha Allah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ما أنت وما لي وين وحنا شوقنا جوري جراد بن شوقنا هو يدي هالجن كدقمدي كربايد وحنا شوقنا الرماه كم إذا الرماه تحكي لك بالشدة وحنا وضع يارا جربتها دقمدي كربايد يدقمدي يجوري أنا وكو هلا يأفكا قدوميها لأن يرادا دقمدي يجوري أما سيدا أنا شو قلنا معاون هاي أورك التلوذاج أورك عصو كشقي أنت بدن قلبيتك قبل كصول هو زي ما دورن ما أنت وحاجك سعت عيار صاحب النمو سوى أنا أحسن أو هير كيدو صريحه بان نلوسو لمي نلوسو لوي ده اللي يرو مدح يوم الشباب وحن آدوق مه علينا تجمدا كلابايد ده اللي يري ويلبه وحرم لاينا صعف ترى ما دام تلس كتير عن كتير تري أسلم أي نجاب حلي ما من عصب أنا لسني دت كسيدو دي أيسن هان وحيابا لشيء شيء تري هراء دت كلا كلا دي حق دي بان حرم لاينا كده نبرانكي وعن ماشة كسرنه وحن رتين يا لبدا دقمو إنا نقول لبدا دقمو متعنا سوى نسود حق لا سوى نقول شقية والرضا يو أرميها بالشلبة كوالا شقية يا حق سبورتك بقى وحن رتين يا ما أنت قلنا يا هان إذن أنا نطي مادان أنا عين مانو سدى أسول حق الله دي لها كده دمان دد وينها هيركل بين آدم هذا